السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشكنا الكوغانشا بقل سنة كدب صومالة قربا حالة دو سدين نقن دونتا مركا كوبات بقل سنة كدب موحان ليه دونا هبل أم هبلايو وصومالي مس أسل كود أيا صومالي أها مدوغم رايكن كاللو قديكو هذي جرين واقي هوري برازيل وحمد حوينة كانين أصلان كسجد لبنان أرن كاسمحو كدقين هي محال لقا وضا جيل كسو دواد حلقة أنا مقع لهين كنال كوغانشا فانكو ما أهن كلية ميوسيقى جايس روح gabay iyo geeraar dhaanta iyo dheel fanku waa wax kasto oo fikir iyo aqal kordhin keenayo qofkuna ku raaxaysanayo marka uu soo gudbinayo faa'iidana u ah dadka maanta waxaan is weydiineynaa bal siduu noqon kara xaalka Soomaalida qurbaha joogta boqol sano kadib waxaan ka qiyaas qaadanaynaa dhacdooyin taariikhi ah oo ummado kale ku dhacay bilowgii sagaashamaadkii waxaan wada ognahay in Soomaaliya dab ka holcay taasoo keentay in kumanaan Soomaali u kala farxadaan daafaha dunida iyagoo raadinaya meel ay uga gabadaan dabka qabsaday dalkii Soomaalidu waxay u kala yaaceen waqooyiga Ameerika, Yurub iyo wadamada Carabta iyo meel walba ay isleeyihiin waad ku badbaadi kartaan waadna ka helaysaan meel aad uga gabataan xabada dagaalka sokeeya dalkii ka socotay inta aanu gudagelin mowduuca maalin dhow waddan ka mid ah wadamada khaliijka waxaan ku kulanay wiil Soomaali ah ku dhashay khaliijka kadib markaan arkay kaarka aqoonsigiisa inuu Soomaali yahay ayaan weydiiyay saatay walaal Soomaali soomateed wuxuu igu jawaabay macalish akhuya ana Soomaali laakin ma aqdar atakallam wala kalma Soomaaliya haa Soomaali ayaanahay laakin kalmad Soomaali ma aqaano ayuu igu jawaabay oo af carabiya waxaan ku qasbanaanay inaan carabi ku wada hadalno annagoo Soomaali ah labadeenaba ka waran carruurtu u dhali doona wiilka siday noqon doonaan waxaa ka sii daran carruurtiisa waxay sii dhali doonaan haddii la nool yahay waxaa dabar go'aya dhammaan wixii xiriirka la dhexeeya Soomaali ahaan keliya waa dad asal ahaan ka soo jeedo Soomaaliya dadka madowga ee ku nool Maraykanka ee African American markii ay imaadeen ama qasabka lagu geeyay waqooyiga Ameerika waxay lahaayeen luuqado u gaar ah in badan oo iyaga ka mid ahaan muslimiin ayay ahaayeen laakiin kadib qolal sano waxaa carib tirmay dhammaan wixii kala dhexeeyay asalka meeshii ka imaadeen jiilkii koobaad si boqolkiiba boqol ayuu u yaqaanay luuqadoodii hooyo jiilka xigayna ilaa konton boqolkiiba ama wax ku dhadhow ayuu hoos u dhacay jiilba jiilka ka dambeeyay waxaa sii yaraanayay xiriirka ay la lahaayeen asalka meeshii ka imaadeen ilaa uu dabar go'o si rasmi ah waxaa jira laba jiil Soomaali ah ku dhashay qurbaha taasoo ka dhigan in laba jiil oo dhammaystiran qurbaha jiraan wiilashii iyo gabdhihii qurbaha ku dhashay qiyaasay 1993-1995 intii u dhaxaysay maanta carruur ayaa dhaleen intii guursatay halkaas laba jiil ayaa ku sugan jiilka ku dhashay qurbaha farq ayaa u dhaxay ayaga iyo aabayaashooda dhinaca luuqadda iyo dhaqanka sidaas darteed carruurta jiilka koobaad ee Soomaalida ay dhaleen way ka sii darnaan doonaan dhinaca luuqadda iyo dhaqanka aabayaashooda jiilka koobaad ee qurbaha ku dhashay marka koobaad maxaa laga wadaa jiil jiilku waa marxalad cumriyadeed u dhaxaysa labada waalid iyo waxa ay dhaleen iyadoo la raacayay silsiladda dabiiciga taranka bani aadamka adigaan hadda daawanaya mowduucan haddii uu awowgaa nool yahay adiga iyo aabaha iyo awowga waxaatiin saddex jiil kumana xirna meesha aad joogtaan dadka muhaajiriinta xilliyada qaar carruurta ay qurbaha ku dhaleen waxaa lagu magacaabaa jiilka koobaad ee muhaajiriinta inkastoo xilliyada qaar lagu magacaabo jiilka labaad ee muhaajiriinta iyadoo jiilka koobaad laga dhigaayo aabayaashooda qurbaha imaaday iyagoo waaweyn haddii aan raacno qaabka labaad waxay ka dhigan tahay in saddex jiil oo Soomaali qurbaha joogaan jiilka koobaad ee iyagu imaaday qurbaha jiilka labaad oo ah carruurta ay dhaleen jiilka saddexaad oo ah carruurta qurbaha ku dhalatay waxa ay dhaleen fiiro gaar ah waxaan ka hadlayaa Soomaalida qurbaha imaaday wixii ka dambeeya burburkii oo ah inta badan dabcan dad aanan badnayn oo Soomaali ayaa qurbaha aaday ka hor burburkii jiilka koobaad si boqolkiiba boqol ah ayay dhaqanka iyo luuqadda u yaqaanaan laakiin jiilka labaad wuu ka liitaa luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan halka jiilka saddexaad uu ka sii daran yahay jiilka labaad ee aabayaashooda ah ee ku dhashay qurbaha markaan leenahay dhaqan waxaan ula jeednaa kan Soomaaliyeed ee micnuhu ma ahan in dadkaas ayagu dhaqan xun yihiin sidaas ulama jeedo sidaas darteed waxaa sii yaraan jiilba jiilka ka sii dambeeyo xiriirka kala dhexeeya asalka meesha ay ka imaadeen ilaa marka dambe uu dabar go'o oo la waayo xiriirka asal ee luuqad iyo dhaqan caddaanka reer Yurub markii ay gaareen waqooyiga Ameerika waxay bilaabeen inay gumaadaan malaayiin dadkii halkaas loogu imaaday ee Hindida taariikhyahanada qaar ayaa leh dadka la xasuuqay ilaa 60 milyan oo qof ayay gaareen oo Hindi ah kadibna caddaanku waxay u baahdeen dad uga shaqeeya dhulkaas barwaaqadaha cusub intaas kadib waxay afka saareen dhanka galbeedka Afrika waxayna soo rarteen malaayiin Afrikaana
dadkaas la soo adoonsaday luqad kale ayay ku hadli jireen sidaan soo sheegney laakiin waxa soconaya luqadda ninka cad ee awooda leh waxana dabar go'ay luqaddi iyo asalkii madowga boqolaal sano kadib ilaahay suuratul qasas wuxuu ku yiri وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكن أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكن كنا مرسلين أيضاً كرك حسن وحان أولجدنا إن حتى دادك دين تهل ماميان هدي وقت دير كسو وريكتو إلهي وحوليه محمدو وحان أبورني أمضو نبي موسى كدب فتطاول عليهم العمر وقتي أيا كل إرادي تاسو كنتي إني إلوبان بلانتي ألا إيا حقي وقتي قوحو بدلا أمضها لو قد يجريتانك هدي آذن لهين أود أدكوهر استاكتو إسبدلك وقتي جريتانك هذا إيا وحا آتهي وحون لغندونا وحلو شاكا يستوكو قرن كلية بوغاق تاريخ ذا كتبت مكتبتها بوركو كدلي keliye ayaa laga heli in aad ahayd ummad ama qof jiro waqtiga iyo zamanka inuu yahay dila mushrikiinta carabta markii nabigu ugu yeeray diinta una sheegay in allah waxna noolay waxna dilo waxay ku jawaabeen sidoo allah aayadan ku sheegay wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namut wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilmin innahum illa yadhunnun waqtiga ayaana dilay keliye geeriduna waa sidaas إن كستو عقل قوضو قابنا هدنا وحي أركاين إن سمنكو يهي سيف بدش أمضاها لكن ما إن أغين إن الله أبوري سمنكا كان مد يهي خلق جيسا وحلقا يا بينا دسوي ديسو هدي دلكي حاسيلو أو برواقضو ميل كستو ورانتو سو مالذو قرباها جوكت مصور لابن دونتا سو مالذو مصوود لابن دونتو هدي أرنكا صدعو سببتو وحا إسبدلي معنها قربو هل كان وحافي عن إنا نوغانو إن مقع قربها أو سنتابنينين jeelasha ku dhashay halkaas dadka ku dhashay qurbaha waligoodna aanan arag dalkii sida dabiiciga meesha ay ku dhasheen ayaa dalwa halka dalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen macna ahaan qurban noqonaayo sidaas darteed hasugin in Soomaalida qurbaha ku dhalatay kuna barbaartay ay soo laabtaan kana soo tagaan meeshii ay ku dhasheen imaadana wadan qurba ah laakiin asal ahaan ay ka soo jeedaan waa xaalad adag waxaana ku qasbanahay inaan qirano waaqicaas qaraar ee jiro ay ah in dadka qurbaha ku dhashay ayna soo wada laaban doonin xitaa haddii Soomaali isu beddesho janna dhulka ku socoto wax yar muuqaalkan daawo laakiin hafogaan waan sharxi doonaa ujeedka muuqaalka iyo waxa uu yahay shay awal shay ana suudi atwalad fi suudiya abuu atwalad fi suudiya ummi atwalad fi suudiya okay hadhi almaluuma alula almaluuma althaniya illi hiya kayf ana shakli kida leesh ana suudiyin mu ashkanum kida alarab mu ashkanum kida muuqaalkan markaa daawato waxa laga yaabaa inaad isweydiiso waa maxay kuuriyankan ama dayarkan carabiga ku hadlaayo marka koobaad wiilkan waxaa lagu magacaabaa axmed qaadi waana suuudiyaan laakiin asal ahaan ka soo jeeda magaalada bukhara usbaakistan aasiyada dhexe fabitaali qabil hadii aad rabto inaad ogaato xaalka soomaalida qurbaha joogta dhinaca luuqadda boqol sano kadib waxaad fiirisaa xaalka axmed qaadi xilliyadii hore muslimiintu ma kala lahayn xuduudo u kala xiran qof kasta oo muslim ahna meeshii cajabay soo dhulka muslimiinta ka mid ah ayuu degi jiray saaru xudoora naas suudiyiin fa ana hii hadi hajati bibasaata wa ana arja asli bukhari sida uu sheegay axmed qaadi ehelkooda boqol sano waqti laga joogo qiyaastii ayay ka yimaadeen bukhara usbaakistan waxayna rarka dhigteen maka almukarama luqad aanan carabi ahayn ayayna ku hadli jireen هل ارتحت يا اخي هل خلاص ان شاء الله ابغاكم بالله اي واحد يتابع المقطع لكن كدب قرصن نتيجه واتن ضد مقالهان انا عرب هين لكن صدح جيل اي وحك بدن عربي لوقت هو يهي لوقت كلان انا نقونين كورنا دانا احمد كلا بدل كادي قربانا كتك وحكوك جوابي دلك يقوى سعودية محانك دونا قربها يا اوزباكستان ثلاث اخوان انا الرابع انا الثاني اخوي الاكبر من بسنة وسنة ونص تقريبا في الدراسة كان سنتين بس في العمر سيدوك لما قال كان أحمد قاضي يا ولالكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف حالكم إن شاء الله بخير اليوم في هذا المقطع بسوي شيء كذا مختلف شوية مر لبادي يا وحل قوض الجيل صور كان هرتين كموقضة وقويس ككوبا شن جيل لقصه باللابو أي يدر إحدى فرده لقونا جيو عانو قاعد أبتكو هايسو وشن جيل
مجتمعات كأوغو هجرة بادن أما دادك ود انت بادن قرباه كومقينيهين وها لبنان وها دالك أي دادك قرباه أغمقن كبادينيهين كوا قدها جوغو ودنك برازيل كلي وحاكونا التضابة إلى 8 مليون أو أسالهان كسو جيدو لبنان وحالاقا يمانا الإسلاد أمو اللمبارك قلدي واصح تضابة إلى 8 مليون سيدا أي شاكت وزارة الرماه دي بدي لبنان لكن يكسو وريغتي بقول يأفرتن صانو مركي أي أبياشو دي إمادين برازيل لحظاً بقول كيب اللبنانيين تز برازيليان كا كما هدلان منا يقانان وحلي رادة في عربي إن كستو حتى أي أجيهين إن أي كسو جيدان لبنان وي ولي أي أدك سدان قار كمي ده مقعيد قبائل كلبنان لكن أيهين برازيليان كهدلا برتقيس لبنانيين تا برازيليان كا وحا كمي ده مدحوينها برازيل وقتيان ميشيل تامر Declaração à imprensa brasileira e uma declaração ao país. لكن ha Hussein Mudan in Michel Tamir yahay jiilka labaad ee muhaajiriinta Lubnaan labadiisa waalid Lubnaan ayaa ku dhashay gaar ahaan tuurada Bitaabura iyo qoyiga Lubnaan waxayna Lubnaan ka soo hijroodeen kadib dagaalkii koobaad ee adduunka sida uu sheegay saxafi Lubnaani ah Michel Tamir kuma hadlaa afka carabiga intii aan daaray mowduucan waxaan arkay warbixin uu qoray saxafi Lubnaani ah wuxuuna sheegay in xilliyada dhexe ay Lubnaan ku soo laabteen تبنيها مهاجرين لبنان اي برازيليانكا لكن اين كلمه عربي اقون او اي برتقيس كلي كوهدلان دغين طول اي كلي اي كنو ليهين فضلا هديات كهشي مقال كان لايك سار كنو صابير كنالكا هديات ولي كصابيرين لا نصع مقال الذي قدام بيي